maanta ayadoo shan dowlad goboleed dhisan tahay oo dowladdii ugu weyneyd oo puntland oo hogaaminaysay ay saxaadda ka maqan tahay oo jubbaland ay ka maqan tahay oo khartuum ka maqan tahay ma uu noqonayna qabiil rais kasta oo siyaasadeed ama mid argagixiso ah noqday oo isku daya jubbaland qabnigeed inuu farageliyo waa iska celinaynaa waa iska difaacaynaa wax dhaxdayaa lama awood ciidanka jubbaland ciidanka jubbaland doorashooyinka jubbaland ciidan khaas ah oo booliska ah ayaa gacanta ku hayo iyo ciidanka jiisa ee nabad sugidda wax dhibaato ah oo ka jirana ma jiraan wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka ama ciidamada dowlad goboleedka u dhisan ciidamadan dagaalka way wada galaan ciidan jubbaland oo keligiis dagaal gala ma jiro kuwa qaybta afartan iyo saddexaad baa la galo oo guutada kow iyo tobnaad guutada tobnaad baa la gasho ciidanka dana baa la galo ciidanka special forceka la yidhaahdo oo sida gaarka u tababaran ayaa la galo yacni iskaashi baa jiro ciidamada kulli ay iswada kaashadaan oo isu gurmadaan baa jiro hawshaasna waa hawl dagaalka argagixisada quseeyo ma aha hawl arrimo siyaasadeed iyo qaab iyo systemkaas iyo ma jiraan waxa weeye wuxuu ka midaysanya ciidanka in argagixisada dalkeenna aan ka sifayn doorashooyinka jubbaland ciidan khaas ah oo booliiska ah ayaa gacanta ku hayo iyo ciidanka jiisa ee nabad sugidda wax dhibaato ah oo ka jirana ma jiraan xaaladeedayna way fiicanta waa boqolkiiba boqol waa howlgalladii socday ee sanadkan sida weyn looga dareemayay jubbaland si gaara dhanka jubbada hoose halkee bay marayaan howlgalladu waa joogto way socdaan ama dhinaca buulo xaaji ha noqoto ama dhinaca janay cabdalla ha noqoto ama dhinaca afmadow ha noqoto ama dhinaca maxaan ku dhahdaa gobolka gedo ha noqoto howlgalladaas howlgallo oo maxaan ku dhahdaa lagu naafaynaayo argagixisada khawaarijta ah way jiraan insha allahu doorashada hadday naga dhammaatan waxaa rajaynaynaa in warar cusub aad maqli doonto oo meelo cusub la qaban doono baan aad ugu rajo weyna waa mahadsantahay rais kasta oo siyaasadeed ama mid argagixisa ah noqdee oo isku daya jubbaland qabnigeed inuu farageliyo waa iska celinaynaa waana iska difaacaynaa wax dhaxdayaa lamaa cid nagu leer nagu ridaysana ma jirto soomaaliyana ma kala adkaanayso marka waxaa fiican in laiskala shaqeeyo waxa ummadda soomaaliya dan u ah oo maslaxad u ah waxaan dan u ahayn cid fanka laga gelin kara ma jirto soomaaliya waa 4.5 u joojin mayna wax la yidhaahdo ma naqaana anugu ma structurenka iyo qaabka duuligaana kuma dhisno waxaan soo marnay cabdilaah yuusuf waxaan soo dejinay sheekh shariif ayadoon dalka dowlad ka jirin oo baarlamaan ka jirin oo golo fulin ka jirin oo shan jeneraal oo cabdi qaybdiib uu nool yahay guddoomiye ka yahay aan ku hayno oo go-aankanaga uu noqday dekedda iyo ayraboorkii madaxtooyadii aan nagala qabsanin si aan dowladda cusub ugu soo dejinno halkaas dowladnimadii aan ka soo bilownay maantay ayadoo shan dowlad goboleed dhisan tahay oo dowladdii ugu weyneyd oo puntland oo hogaaminaysay ay saaxadda ka maqan tahay oo jubbaland ay ka maqan tahay oo khartuum ka maqan tahay ma uu noqonayna qabiil qabiilna waxba na tari maayo qalada markaan bixinaya waxa weeye dowladdu waa dowladdanadii madaxweynuhu waa madaxweyneannagii ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarahanagii golaha wasiiradu waa kuwanagii dadku waa dadkanagii hal qof oo waxa la samaynaya ama ku dhinta ama ku dhaawacmo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiinayaa qofkii mushkulad ka shaqeeyey iyo dadka mas-uuliyiinta soomaaliya u ah shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida ayrboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah